شان سنة كهر وحا ولدها لا دعا يكرادا قريقا يسودو كالي نلوشي سعادي غا مدكا ديبنا وحا ولباتن مليان او دولار كسبي يغنحسي يرودنكا اونلاين كا ولغو مغا عابد روب شوابين وحا وغنحسي غنكا لودي سوغو كسوغن قول كيسا جيفكا وحا ناجرة شخصيات كالي او سيدا سيسي لامي دا مال قبينكو نقضي غنحسا تاداني ولي قود ميارك بدي عادها اي اي بيان وحا نسو قودو غادا بغلال مليان او قف دروب شوابين waxa uu la macmiilaa suuqa online-ka ee Shiinaha kadibna waxa uu bartilmaameed sada alaabta qiimahoodu jaban tahay qofka iibinaya alaabtaasi waxa uu sameeyaa website isagoona sheegaya in alaabtaasi lagu sameeyay Mareykanka iyo Europe drop shopping waxa uu isticmaalaa baraha bulshada si alaabtaasi ugu xayisiyo marka dalab loo helo alaabta qofka macmiilka ayaa lacagta laga qaadaa ugu dambeyntiina alaabta ayaa waxa si toos ah looga soo qaadaa suuqa Shiinaha oo waxa la gaarsiiyaa macmiilkii alaabtaasi loo dalbay Gabriel waxa uu bilaabay in uu iibiyo alaab Beenabuura waxana uu muddo bil gudaheeda ku faa'iiday lacag dhan $10,000 waxana uu sheegay in wixii markaas ka dambeeyay uu iska joojiyay alaabti Beenabuurka ahayd drop shopping ma cusub balse saameynta baraha bulshada ee dadka caanka ah ayaa horseeday in aad loo barto dadka ku shaqeysta ayaa markii hore isticmaali jiray inay agabkooda ku xayeysiistaan eBay ama Facebook hase yeeshee dadka caanka ah ayaa gacan ka geystay inuu sare u kaco ganacsigani mid ka mid ah dadka isticmaala adeegan oo aan sheegin magaciisa oo dhameystiran kumanaan qof oo macmiil soo jiidan kara ayaa qayb ka ah xayeysiinta drop shopping oo waxay u badan yihiin ganacsato kaliya in uu qofku xayeysiiyo alaabta drop shopping waxa uu u baahan yahay kaliya tan oo haysto 100 kun oo qof oo ku xiran ciwaankiisa waxana uu qofkaasi sameyn karaa lacag aad u fiican xariirka Star TV